بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونعكسن إذا كيم بملك استوى الدنيا دع الذي كجوكتان ملك استوى حل كستيد انتهاي غفر بما مرتبط يا مقام كسايا نكو سلامنا ومرك لي برنامج شدين تحنا هاي تكلس عتين ايرو تي في برنامج كا مانتها إنه دول تاجنا هاي وبرنامج عام بهاي إنه وما قدرناي تاج كدي لذا تاج كدي لذا هذا بوح إنه سوق هذا نا الرماها سيرجحن ama kuwa aan isla leenahay waxay u muuqdaan in ay loolan ka dhaxabureen bulshooyinka ku dhaqan geeska Afrika gaar ahaan dagaalka ummada Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta taajka deelada aan xubinti aan ku soo qaadan doono waa xubin aan u magac dalnay loolanka hoggaanka Soomaaliya iyo saddexda beelood. Soomaaliya hoggaankeeda oo loolan loogu jiro iyo saddex beelood oo loolankaas ku haya ayaanu barnaamijka ku soo qaadan doona oo ah barnaamij koobnaan doono waxaana ka marnayn qadka telefoonka inaan furi doono dadka doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijkan wixii tala iyo arin iyo tusaale ah waxaan naga xasuusinaa inaysan dadka darjeerin ama aysan ka bixin xindaabka barnaamijka iyagoo ku nuuxnuuxsan doona ama kaga hadli doono qodobada aynu doonayno inaan dul taagno mar haddii la soo qaado loolanka hoggaanka Soomaaliya iyo beelo de qof walba wuxuu soronayaa malaha maanta reerkaagii reer Budweyne ayaa maanta malaha meeshan lagaga hadli doonaa halka dar kale ay qabaan ama ay oranayaan amalaha waa reer abtiga ama waa reer gacalka arintaasi ayaa madul istaagi doonaa waxa kulli muhiim ah bulshada Soomaaliyeed ama dadka inta badan qaba si ay wax u darasaan ama u fakaraan marka beel ama qabiil ama reer ama jifa la soo qaado qofba meel ayuu ula kacaa laakiin waxa jiro waxyaabo badan oo maldahan ama isku sooxan oo u baahan in la kala guro aan u gudagalo barnaamijkayga inta hadii aan araarta kaga baxo beesha koowaad ee loolanka Soomaaliya ku jirta ama sida ba'an ama awoodda u leh inay maqooniso dadka talo iyo tusaale iyo arrin iyo siyaasadba waa beesha loo yaqaano beesha caalamka. Beesha caalamka waa beel iyada is-imaamaday misna inta meel cidlaa kelidood tageen isku caano shubay. Beesha caalamku waxay aaminsan tahay talada iyo arrinka Soomaaliya haddii noqoto cuud iyo calaf iyo cudud iyo wax kastaba inay iyaga ka go'do cid kale oo ay u ogol yihiin inay tallaabo qaadana ma jirto. Beesha caalamku waxay la baxeen wax loo yaqaano Somali Contact Group marsii horeysay oo sanada badan ka hor intaynu bahdilnayn. Wadamadaasi isu tagay ee la baxay annaga ayaa awoodda Soomaaliya gacanta ku dhigana la baxay. Ma jirto cid ay kala hadleen ama hay-ad ama dowlad ama bulshada Soomaaliyeed cid laga talageliyey waxa laga yeelayo mustaqbalka iyo aayaha fog ee bulshada Soomaaliyeed ma jirto. Waa wadamo gooni ah oo dhowr iyo konton ah oo ay ugu tuuban yihiin reer galbeedka kuuga dibiray iyo wadanka Maraykanka iyo wadamo badan oo ay lugaha ku wataan oo xulufadooda ah haba u sii dheeraadaan kuwa wadamada Khaliijka. Waxaana soo maray rag badan oo ku ceeshay oo ku naaxay dhaqaalaha iyo sumcadda bulshada Soomaaliyeed oo sheeganaya inay u kala dabqaadaan ama ay naaxiyaan siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ee doonayo in mar kale lagu soo duwo dooga dhabta ah ee bulshooyinka caalamka ay ku nool yihiin. Waxaan soo qaadanayaa fadaaxado iyo ceebo isdul hogan oo ina soo maray imika ninka jooga oo nani waan u bixiyo murux. Ninkan murux waa nin meelo badan kasoo shaqeeyey, waayo arag u ah sida laisugu dilo bulshooyinka, sida loo kala xayndaabo ama loo kala irdhiyo, waa nin aad caan ugu ah. Murux nin baa ka horreeyey oynu ogsoonahay ninkaasi dhibaatooyinka uu bulshada Soomaaliyeed u geystay iyo sida uu qarannimada u faragashaday isagoo oo awaamiir ba'an u jeediyey ama talooyin adag oo dowladnimada iyo qaranimada ka weyn usoo jeediyey dowladda Soomaaliyeed. Wixii ku dhacay waanu ogeyn oo gilgilasho iyo fallaaro ayaa lasugu daray. Aan soo qaato ninkii la oran jiray Mahiga. Mahiga oo Soomaalidu ay aad u yaqaanaan oo ahaa nin in badan Soomaalida bahdil weyn u geystay siyaasiyiintooda. Mahiga waxa uu hadda ka hor hadal aanan tiraabteeda ilaa hadda aan la hilmaamin ama hadal ah mid aanan marnaba dee qalinkiisa uusan engegayn uu ka dhex yiri madal bulsho Soomaaliyeed oo fara badan oo siyaasiyiin iyo hoggaamiyaal iyo kuwa sheegto NGO-yada ama ururada aan dowliga ahayn kuwa sheegto waxa uu ka dhex yiri weedhahan soo socdo isagoo u duur xulaya
inay fahmaan laakiin dhowaanayaal ayay ka ahaayeen raggii siyaasiyiinta ahaa markaasi madasha fadhiyey. Mahiga waxa uu yidhi weedhahanin, wuxuu yidhi the Somali they go beautiful ladies. Raggii meesha fadhiyey ee shirka dhex fadhiyey ee arrinka iyo talada iyo weedhaha laisweydaarsanayey arrimaha Soomaaliya iyo UN-ta waxay ka qaabilsantahay laga hadlayey ayaa wuxuu madashi ka dhex yidhi Soomaalidu waxa ay leeyihiin haween ama hablo aad u qurux badan. Markaasaa sacabka waxaa isqabsaday gurxan iyo guryan ayaa sacabaha isqabsaday. The Somalis, they go beautiful ladies. Arrin meesha taalla maaha. Arrin meesha taallay maaha. Rag Soomaaliyeed baa meesha safan haween iyo hablaa jooga. Dadkii siyaasadda u sheeganaya inay waddankeena maamulaan baa fadhiyey. Kuwii lahaa NGO yaanahaa fadhiyey. Wuxuu ka dhex leeyahay madashaasi oo caalamka oo dhan laga daawanayo oo la duubayo haddaad tihiin Soomaali waxaa leedihiin gabdhay ama naago qurux badan. Hal qof oo yidhi ama ka gilgishay arrintaasi ma jirin. Muxuu sii raaciyey oo kasii darnay oo wari reebtay? Wuxuu yidhi and nowadays they learn how to beat the drums. Beryahanna haddana waxay ku darsadeen uu yidhi in ay bartaan sida loo garaaco gurbaanka ama dafka. Isagoo ula jeedo Soomaalida iminka waxay baratay sida loo niikiyo. Hadalladaasi uu ninkaa ku hadlay qoraallo badan iyo jawaabo badan ayaanu ka sameynay, laakiin madaxdii berigaa joogtay ama dadkii markaa ummadda hormuudka u ahaa ee halkaa fadhiyey marka la yidhi haween qurux badan baa leedihiin waa duurxul waa sarbeeb. Haddana waxaa la yidhi Soomaaliya waxaad iminka barateen sida gurbaanka loo garaaco, macnuhu sida loo niikiyaad barateen. Markaa waxa weeyaan waa xadgudub bulsho oo dhaqankii iyo diintii iyo bulshadii iyo hormuudnimadeedii lagu xadgudbay. Meesha markaa koowaad ee awoodda Soomaaliya yacni maquunisa ee taladu ay ka go-do horta waa beesha noocaa ah oo bahdil iyo docodocaan iyo digogub intaba soo kaya dartay. Ragga Soomaaliyeedna oo markaa dee hoggaanka ummadda sheeganayay ama maamul goboleeda ha ahaadaan ama federaal ama dowladda dhexe ha ahaadaan waxa weeyaan waxay tahli kari waayeen ama ay garan kari waayeen waxyaabaha UN-2 ay ka damacsan tahay Soomaaliya. UN-2 waxa ay isku dayday ama ay isku dayaysaa ilaa hadda inay u kala dabqaado bulshada Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida waxaa caado u ahaa hadday isqardoofaan, hadday isjiiraan, haddii gabadh iyo wiil isku dhacaan, haddii laba beelood isku dhammaadaan, haddii beer laisku qabsado ama biyo ama baad kale laisku qabsado, waxaa jiray dee odayaal oo yacni cimaamado wata oo hormuud ah oo xeerbeegti leh oo garta iyo arrinka u fariista jilbaha u aasta. Waxaa jiri jiray rag marka garta ama arriga loo fariisanayo la eegi jiray cidda gartaasi qaadi doonto. Waxaa jiri jiray rag la yiraahdo dharaarna waxaa la odhan jiray nin colaadeed ayaa taliya, maalinna nin nabadeed baa taliya. Marka dadka Soomaaliyeed ay wada hadlayaan oo arrin laga wada hadlayo oo dhaqan iyo wanaag iyo Soomaalinimo iyo xigaalnimo laga wada hadlayo ee la doonayo in arrintaa la dhayo oo la doonayo in arrintani xalkeeda la helo, golaha waxaa la soo fariisin jiray hebel iyo hebel iyo hebel oo garyaqaan ah oo aanan Soomaalinimada iyo ehelka iyo jaarka iyo darisnimada aanan ku dheereynin oo ah nin dabacsan oo u wanaagsan dadka ehelka Soomaalinimada aaminsan ayaa hore la soo marin jiray, halka reerka kalena sidoo kale rag noocaasa ay golaha soo fariisin jireen. Xeerbeegtida garta qaadaysa marka ay sidaa isha u mariyaan golaha ragga fadhiya, golaha ragga fadhiya marka isha sidaa loo mariyo oo la arko hebel iyo hebel iyo hebel oo weligiiba ahaan nin yacni wanaagga iyo suluxnimada iyo isu soo dhowaanshaha iyo gacalnimada iyo ehelnimada ka shaqeeya inuu halkan fadhiyo, qolada kale ee gar ama dee muduciga ah ee dee garta qabtana sidoo kale ayuu markaasi qareenka meesha jooga iyo xeerbeegtida guddoonka iyo guddoonshaha iyo guurtidu saddexdaba waxay af labadii ku yeeri jiray in garta la furo oo la dhegaysto. Halkaa waxaa laga ilaalin jiray ninka maalinta colaadeed taliya, waayo dadka Soomaaliyeed marka ay ummadaha kale ee shisheeyaha ahee lishayo qowmiyadaha kale rag baa loo diri jiray raggaasi mira oo nixin
oo hadalladooda iyo gaashaanka iyo waranka iyo hootadooda aanan cidna kala baqin. Laakiin markay gudaheena noqoto, ummadda Soomaaliyeed noqoto rag dabacsan oo wax fahansan oo waaya arag ah oo guun iyo gabax isugu jira ayaa la keeni jiray. Beeshan marka koowaad ee awoodda Soomaaliya ku leh ee talada waddanka gacanta ku haysa ee ummadda maamusha ee la baxday beesha caalamka waa beel nooca ah. Ninkan murux ee iminka jooga UN-ta u qaabilsan maamul goboleed kasto hal mar u fiirso Kismaayo intuu ka bilaabo oo Baydhabo tago oo Jowhar maro oo Cadaado halkaa ka maro oo Garoobo maro oo Hargeysa tago wuu isu marayaa sidii awr baar qab ah. Sidii awr baar qaba ayuu intaba isu marayaa. Wax allaalo waxa uu maamul kasta oo uu u tegay oo u sheegayana cid og ilaa iminka maanta ma jirto. Waana iyaga waxa isku diraya ummadda Soomaaliyeed inay isfahanto cidda u diidan ee maamul goboleedkana ku leh adigaa ku taagan maamul goboleedkana ku leh reer maamul goboleedkaasoo weerar kugu soo haya siyaasad ahaan kuwa kalena ku leh waxa aad doontaan inaad go'daan xaq baad u leedihiin. Waa iyaga waa beeshan awoodda leh ee beesha caalamka la baxday ee waddankeenna maftaaxiisa haysa oo halkaa dhexirkana uu ugu xiran yahay oo cid kasoo furtana laayah. Kolka ninka uu haysto inuu talada waddankeenna ay dad Soomaaliyeed ka go'do arrintaa ha ogaado. Talada Soomaaliyeed haddii ay ummadda Soomaaliyeed gacanteeda ku jirto goor hore ayaynu arrinteennu dhammaan lahayd. Garyaqaan, Xeerbeegti, Buuni, Baxdow, itaas oo qof oo abwaan iyo maxaa la oran jiray iyo abbaan iyo abbaan warre iyo maxaa la oran jiray abqari dadkeennu kama maran. Waanu wada leenahay dadkii talin jiray duriyadoodii baynu nahay. Laakiin talada aynu raadinayno, hoggaanka aynu raadinayno, Soomaalinimada aynu raadinayno, inaan dowladnimo iyo qarannimo dib u ahaantaan raadinayno, dad bay dhexirka ugu xiran tahay oo xeebahaasi ku dhekeeya oo maalina la yani qarannimadeenna ayaa maalina New York lala aadaa, maalina Geneva lala aadaa, maalina bariga dhexa lala joogaa, maalinba qarannimadeenni meel baa diyaarad loola raacaa. Waynu dabadeed basanbaas iyo waxay nagu dhacay bihinbi waynu dabad dhasdhasleenna. Inteenna kalena waxaynu aanu eedda saareynaa madax Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dad maxaa la yidhaahdaa aananba talaba gacanta ugu jirin ayaanu eedda saareynaa. Marka ninka u haysto inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu xor u yahay maskaxiyan iyo muuqaalba, ninka aaminsanow laf cidla ah toobin ku haysaa. Aan ka gudbo beesha labaad ee awood ahaan ku xigta beesha caalamka ee awooddaa sheegatay ee qarannimadeenna dhexirka ugu xiran yahay waxa weeyaan waa nimanka la baxay Amisom. Amisom waxa weeya waa calo shaqaystayaal loo yaboohay siyaasiyiin Soomaaliyeed ay yidhaahdeen dadkeenni waan ka daalnisaan u leynaynay, oon u baabi'inaynay, oon u barakicinaynay, ee waan idiin yaboohnay kaalee dadkeenna laaya ayay ku yimaadeen Amisom. Amisom waxaa hormuud u ah waddamada la yidhaahdo safka hore. Safka hore waxa weeyaan waa Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, dowladda Ethiopia, Kenya, Uganda iyo inta la halmaasho. Safka hore dhibaatooyinka ugu badan iyo docodocooyinka ugu badan iyo marka laga yimaado dhibaatada UN-ta marka laga yimaado cidda waddankan uu ka degi la'yahay ee mashaariicda ka dhigatay oo mashaariicdooda weliba ay yihiin kuwo aanan dhammaan oo madhalays ah waa iyaga. Beeshaasi labaad waxay dhex galeen dhiigga iyo lafaha bulshada Soomaaliyeed iyo dhuuxa ayay xuleen. Dadkii Soomaaliyeed waxay u kala qaybsameen waddamada aan sheegayo in la kala taageero. Ceeb iyo fadeexad ayay ahaan jirtay qofka Soomaaliga inuu qarannimada iyo dalka iyo dadkiisa uu wanaagii iyo sharaftii iyo heybadii uu hubanaa intuu ka lalayay indhaha inuu u hibeeyo waddamo kale oo uu la safto waxay ahayd ceeb. Dadka noocaa u fakarana bulshadeenna way ku yaraayeen, haddaba balse waxay ahaayeen dad la karantiilo oo la fogeeyo oo la cambaareeyo oo la tilmaamo oo tusmooyin gooni ah leh ayay ahaan jireen. Dadkaa isku daya inay qarankooga ama ummadooda ay yacni khiyaanaan ama ay cid kale
أو كريالو صار نقدان ضد نوع عصاه ولا حين دابه ولا إسكال إلاليو أي أحد ما أنت لكن وحنا هنا ضد بقولال ملايين أما بقولال يا بقولال يا كمانان أه أو سياسيين شيئا يا أو أدي يا كولا دشوا أنا جيلا دشوا أو إنه كون نية سمين أو غران كان وحلاقو صار براي عن شورتي هو يدا سوماليا تمان ده دي بس لقو صار براي أو إثيوبيا لا صعدا أو هدبا هدبا كعانكي عرتا lamid ah oo hadii darad qolo joogtay ayuu la waday oo basaas u aha oo orkiraalo u aha kuwa kala yimid halkii uu ka bilaabay heshiiskii baa loo cusboonaysiiyay maanta kuwa kala jooga halkii uu hadana mur ka soo yiri nimba oo jiray wani ku darbaaxa u daan adaga damir xumo u daan adaga maalin waliba damir xumo nin u soo jooga oo ka biisha oo ka guursada oo ka cunteeya dibindaabiye dadkiisa weyan qolada marka amisomta la yiraahdo inta ay dalkeena joogan nabad iyo walaalnimo iyo soomaalinimo inta erkeen noo jira ayay noo jirtaa iswiidii nin waddankaaga u yimid inuu ka shaqeysto oo meherada furtay oo meheradihiisana u shaqeynayaan adigana kuu soo risiq doontay ma kula tahay inuu nabad kuu dhalinayo waxay la baxeen nabad sugayaal iyo nabad iyo nabad ilaaliyayaal war nabad ayaa ilaalin kara nabadda waxay ka goodaa ninkeeda ka goodaa nabaddaana ilaashan kara waayo anay ii dan tahay ninkay kambala jooga ama nairobi ama addis nabadda uu aniga ii hayo dee dan iiguma jirto caruurihii iyo ooryahoogii iyo dadkoogii way u nabdoon yihiin iskuulladay u aadaan way u faraxsan yihiin nolol bay ku nool yihiin iyo dee way dangiigaan laakiin anigu maxaa ii saanyaday ama maxaa ii gooni yeelay qarax iyo baaba iyo in hal maalin 500 oo qof ee meel ku go'do taariikhda 500 oo qof oo Soomaaliyeed oo maxas u badan oo dee dadkii birmageedada ahayd inay hal maalin meel rax ku yiraahdaan ku go'aan oo aynu maalmihii dambanaan shaqada iska wadanno waa wax ka baxsan aragtida ama maanka qofka bilaadanka ilaahay uu siiyey xoolaha ama ugaadha ama xayawaanka ayaa garta halka lagu galay ee ama lagu galaday ama lagu baabashay ama ilmihiisa lagaga cunay oo ka weecda bilaadanku haddii maskaxda ilaahay sii uu adeegsan kari waayo xoolaha iyo mayeeraanku ayuu ka sii hoos maraa amisom haddaanan layska qaban oo aynu tala midaysan isaga qaban oo wixii aynu ku bedeli lahayn aynu hadda keenin waxay noqon doonaan kuwa weligoodba jooga mana jiro waxa loo yaqaano mandate-ka ama xilli shaqeedka ama xilliga howlaha ay u joogaan goor uu ku eg yahay sababtoo ah beesha koowaad ee awoodda badan aan sheegay ee UN-ta ayaa iyadana cidna kala tashan xaaladda Soomaaliya qiimeyn ayaa maalin walba u cusboonaysiiyaan yacni inay waddanka sii joogaan dadka sii laayaan waxay doonaan sameeyaan ceebaha iyo fadeexadaha dadku ay sidee doonaan u galaan kuwaasaa u joogo marka waa beesha koowaad ee awoodda Soomaaliya oo beesha caalamka ah iyo beesha labaad oo ah amisom iyo safka hore oo isu halboolo furan oo say doonaan ka yeela dalka iyo dadkeenna weeyaan anugu gudba beesha saddexaad laaliyahada maanta fad baa jira ama cirka rayow leeyaho xagaa adag baynu ku jirnaa marka anala yaabin haddaynu ku qufacno beesha saddexaad oona soo gunaanada ee barnaamijkayga aan u tallaabo beesha saddexaad waa qabaarmoog waa moogayaal waa dad aana waxa dhacaya war u hayn waa dad dabeelaha mansuunka hadba dhankay ka yimaadaan u raaca beesha saddexaad beesha saddexaad waa bulshada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed oo garan la meel allaala meel ay joogto ayay garan laaday anigaan ku jiro adigaad ku jirto dhammaanteen aan kuwada jirno beesha Soomaaliyeed waxay isu haystaan ama beesha saddexaad ee loolanka awoodda Soomaaliya waxay isu haystaan qabaa'ilo fara badan oo xoog badan oo awood badan ayay isu haystaan waxay isu haystaan oo isu kala saaraan wax loo yaqaana laandheere anigu laandheeraan ahay waxa weeyaan qofka aan gacan saaro waan ridqaa qofka aan soo eego sida shamac uu u dhalaalaa ayay aaminsan yihiin
soo inuu isweydiiyo maahallaan dheeraha ku faanaya awoodda taranka dadka cududda military dhulka iyo baaxadda laandheeraha ku faanayo aaway dalkiisii aaway dadkiisii aaway dekedihiisii aaway macdantiisii aaway maxastiisii aaway cawradii awa haweenkii iyo cawradiisii meeday maxaa gacan ugu jira laandheeraha soomaaliyeed maxaa gacan ugu jira wax gacan ugu jira ma jirto qof kasta oo soomaaliya ah wuxuu mudan yahay inuu ceeb iyo fadeexad la hagoogto ayuu mudan yahay oo anna aan ku jiro sababtoo ah war nin cawradiisii bannaanka taallo oo la leeyahay somalia the go beautiful ladies la leeyahay oo la leeyahay haween soomaaliyeed oo qurux badan baa leedihiin lagu dhex leeyahay madal adduunka dhan fadhiyo oo la leeyahay sida loo niikiyaad barateen lagu leeyahay laandheeraha uu sheeganayo waa maxay xagguu joogaa laandheeraha uu sheeganayo haddaad laandheera tahay taladii aad lahayd ee odagaagu lahaa oo siyaasigaagu lahaa oo aqoon-yahankaagu lahaa xaggay martay xaggay ku laalantahay ma isweydiisa xaggee ka talisaa ha ii sheega qabiilka soomaaliyeed ee meel uu ka taliyay ay jirto qabiil soomaaliyeed oo inta qaato waraaqo agrimanti gala heshiisyo gala caalamka la shiro caalamka wax weydiiyo wax loo soo waarido talada iyo macdantiisa asaga caalamka u dirsado qabiilka soomaaliyeed awoodda lahu bal soo baxo ii sheego waa kuma qabiil kasto murux buu hoos fadhiyaa ninkaa muruxe ee xoogayaha unta lagu magacaabo ee waddankeena saa u dhex sunsuma ee sunta iyo waabaayada qaybiya ayuu qabiil walba hoos fadhiyaa markaasuu wuxuu sii hoos fadhiyaa kuwa amisom sheegta iyo waddamada jaarka ah ee safka hore aaway marka laandheerihii aad sheeganaysay oo aad cududdii aad ku faanaysay waxbaan caynkaana aad lahayd xaggee martay waxaan kusoo gunaanadayaa markaa qaybteedaan dambe waagii hore bulshada soomaaliyeed marka laga hadlayo boqolkii sano u dambeeyey wixii ka horreeyey dadka soomaalinimada iyo dhulka iyo dadka iyo diinta iyo mabaadi'da aaminsan inay ku dhintaan waxay ahaayeen dad ka badan boqolkiiba siddeetan boqolkiiba labaatanka soo haray tobanna waxay ahaayeen dabadhilif san cadaalaha u shaqeeya mid keenada awrta maxaliyadaa hoggaanka awrta u haya iyo mid keenada u haya fardaha iyo mid guryaha oga shaqeeya iyo mid raashinka u kariya iyo mid u basaasa ayay ahaayeen toban tobanna waxay ahaayeen kuwa hotel hamagaho oo ilaahay uu ku beeray ama uu u sameeyeyba inay noloshoodu wax walba ka hor yimaadaan oo bilcagsi haddii nabadi dhacdana nabaday diidi jireen haddii ummaday isu timaado heshiinaysana heshiiskay diidi jireen haddii dadu yidhahdaan halgan baan gelayna halganka ka hor iman jireen cid ay u shaqeyn jireenna lama garanayo laakiin boqolkiiba siddeetan dadka soomaaliyeed ninka buka iyo kan sareeryaalka ah iyo kan bukaan socodka ah haddii halgan baa la gelayaa ama waa la geeridoon baa laho jihaad baa la gelayaa warankiisuu qaadanayay isagoona cidna oranayna warreer waa aya reerkan iyo yaa abaanduule asan oran ayuu soo geli jiray dagaalka laakiin maanta waa dhinacii kale isu rogtay waa the crisis has got opportunity reer galbeedku waxay yidhaahdaan qulqulatada ama masiibooyinku waa sida durka iyo daabaca ama waa shilinka madaxa waxaa loo yaqaanaa xarash iyo madax markay dhinac masiibo ka dhacdo dhinaca kalena dad bay fursad u tahay the crisis has got opportunity waxa weeyaan markaa dhinacii kale isu rogtay boqolkiiba siddeetankii ahaa hayiinka u ahaa soomaalinimada maanta soomaalinimaday kasoo horjeedaan boqolkiiba labaatan ayaa maanta u diyaara inay difaacdo soomaalinimada u hadlaysa ka dhiidiyeysa ka dagaalamaysa codkooga iyo dhaqaalahooga iyo cududoodii cuudkooga caruurtooda iyo awryahooga ku barbaarinaya inay soomaali yihiin calanka iyo ciidda iyo calanka la taagan meel walba boqolkiiba siddeetanna waxay diyaar u yihiin in midmid iyo xabadxabad iyo qurubqurub dhulkan loo iibsado oo waxaa baxday halkudheg ah soomaali way kala tagtay soomaali waxbaosu ma aha maxaa soomaali kaa galay tiraabtaasaa socota meel walba tiraabtaasaa socota war soomaali way kala tagtay war gobolkaaga u tasho war gobolkaaga iibi etoobiya ku darso war kenya ku darso war maxaa kaa galay haddii maraykan yimaada maraykan ka iibi war adduunyadaa u bax war caruurta iyo ooryaha ayaa socota marka saddexdaa beelood ayaa dalkeenni
isku haysta sidaasay ugu kala awood badan yihiin awoodahana waa awoodna waa tii alle laakiin xaaladda maanta meesha ay marayso sideed goor horey soomaalidu jabtay sideed goor ayay soomaalidu soo jabtay sideedii goorba rag baa u kacay dumar isu huwan oo ka badbaadiyey cadowga iyo nacabka iyo waraabayaasha ka badbaadsay intaas ayaa markaa barnaamijkeena koobnaa ee taajka diilada aynu ugu magac darnay ama xubinteena maanta aynu kaga hadlaynay loolanka hoggaanka soomaaliya ee saddexda beelood aynu ku soo afmeeraynaa khadka telefoonka ayaynu furi si laba kelmood laba qof ama saddex qof wixii aarah ama tala ama teela ah ay uga dhiibtaan hadduu ilaah yiraahdo. Inta markaa aynu sugayno daawadayaasha qadarinta leh waxaanu iyadana aan ogeysiinaynaa barnaamijkan taajka dhiilada aynu maanta dul taagannahay aynu kaga hadlaynaa loolanka soomaaliya loogu jiro ee awoodaha loolanka soomaaliya loogu jiro oo ay qeyb ka yihiin saddexdaa beelood oo aan soo sheegay. Waxaa kale oo aynu soo wadnaa hadduu ilaah yiraahdo awoodo kale oo qarsoon oo dhulkeenna jooga awoodahaasi oo ku hoos naban awoodahaasi oo ku hoos naban saddexda beelooda iminka aan sheegayo awoodahaasi waa kuwa inta badan sameeya waxa loo yaqaano xog bixinta